ma ogtahay laan qaybtaas inay siiyaan fasax bilaasha qoysaska dhaqaalahoodu liitaan? Sanadkan laan qaybtaas waxay diyaarinaysaa fasax loogu talagalay caruurta degan gobol walba dalka Norway oo af Norwegian loogu tilmaamo Feria for Alle. Ururka laan qaybtaas wuxuu diyaariyey ciyaaro iyo maamul ay xiisaynayaan caruurtu fasaxa xagaaga. Habka loo sameeyey fasaxan waxa weeye si sharaf leh oo wanaagsan oo taladii dowladda ka hortaga koronada ilaalin doonta. Ma leedahay caruur dhigata dugsiga hoose oo rabta fasax? Haddii aad rabtid, waxaa la xiriiri kartaa iskoolka, waxaa la xiriiri kartaa daryeelka caruurta ama NAB. Waxay kaa caawin doonaan codsigaaga si adiga iyo qoyskaaga uga qayb qaadan kartin Feria for Alle.